Si kasta oo weyn yahay kibirka ninka iyo ismahadintiisa, hal xeelad oo keliya ayaa ka dhigaysa ninka inuu noqdo mid daciif ah oo aan tabar lahayn. Hortaada gabar yahay, xasilooni muuji iyo deganaansho gabar yahay ama hooyo yahay. Si kastoo ninku u kibir badan yahay oo u madax adag yahay, taasi ka hor istaagi mayso inaad gashid noloshiisa weliba si farxadeed oo caafimaad ku jiro. Laakiin waxaa lagaa doonaya waxa weeye arrinta tan inaad hagaajisid oo aad si wanaagsan u samaysid. Sidiisaba hoostana ka xari gabar kastana la doonaya inay ogaato ninka dabcigiisa waxaa ku jira qayb u iilanaysa xagga kibirka iyo in uu aamino inuu naftiisa kalsooni ka haysto, gaar ahaan marka adigu aad xaggiisa u soo himhimaysid. Inta badan wuxuu isku dayayaa inuu yahay mid awood u saaxiib leh qaraarka iyo go'aan qaadashada, iyo awooddu bay ka soo furshaba asaga. Laakiin waxaa la doonayaa si caqliyaysan inaad u samaysid arrinkan, si dabcigaas adag aad uga suulisid, kadibna noloshiinu noqoto nolol raacaysan, mid degan. Arrinka muhiimadda la doonaya inaad siisid waxa weeye in aad ku labisatid kalsooni sarraysa oo aadan fariisan meel dacfi ama 50-50 ku noqnoqosho ah. Inaadan markaasi waxaa la rabaa aad istareysin dacfi iyo maskiinnimo gabar yahay. Markaad ogaatid ninkaad inuu yahay mid xoogaa xagga kibirka iyo islaweynaanta u iilanaya, daciif ha iska dhigin, maskiinna ha iska dhigin. Adoo awooddaada muujinaya iyo kartidaada, haddana waa inaad fahamtaa waqtiga aad la hadlaysid, waqtiga waxaad u sheegaysid, iyo sidaad oola xiriiraysid. Ninku waa daciif haweenayda arrimaha badbedelaysa, kartideedana muujinaysa horteeda. Mar dambe wuxuu aaminayaa oo dareemayaa oo ogaanayaa in uu raadiyo sida adiga uu ku raalligelin lahaa oo uu ku cajabin lahaa. Halkaas ayay ka bilaabanaysaa darajadaada inaad gaartid ninka noocaana. Hase yeeshee, shucuurta noocaana inta badan ama markastaba ha muujin si weliba saa'id u muuqato oo cad, laakiin yara yara si gooniya oo dadban u tus. Waxaa tustaa adiga gabar yaha inaad tahay asaga tiirkiisa. Laakiin gabdhaha qaar waxaa jira ama haweenka qaarkood, markay ninku ku kibro ama ninku mid waxba aan qaadanin uu yahay ama uu amar ku taaglayn samaynayo ama uu yacni kadsoon yahay, inay jilbaha ku fariistaan oo ooyaan ama ay walwalaan ama stress iyo sida hadal ay ku dhaco. Laakiin adigoo halkaasi ka bayraya, waxaa muujisaa awooddaada iyo dadnimadaada in aad tahay haweenay awood leh, hogado ba iyo waaware ha samayn iyo maaragtay cabaad kale. Laakiin waa inaad ninka tustid si dadban oo aan toos ahayn in aad tahay adiga midda ku tiirsan yahay oo awood leh, oo dhiiranaysa, oo asaga daraysinaysa si dadban in aysa qofna u baahnayn oo keligeed ay noolaan karto, nolosheedana wadan karto, madax bannaani ay muujin karto. Adoo taa ku daraya in aad isku dheehdid quruux, adoo ka fogaanaya siro badan inaad raadisid, shaka badanna aad dood doontid. Laakiin masayrka yar ma dhibo qofka, bal wanaag buu soo jiidaa. Marka dambe qofkaadan kula nool ee khaatigaad ka taagnayd wuxuu noqonayaa mid daciifa adiga hortaada. Marka dambena wuxuu kusoo dhacayaa in uu adiga garabkaada taago mar walbaba. Gabara waxay isqabaan wiil ama nin madax adag ama kalsooni beena istusay. Marka haweeney isuu rabo ula hadlaya, markuu rabo la hadlaya, markuu rabo ka aamusaya, yacni sidaasi nolol qallafsan wey. Marka gabdhaha marka waxay sameeyaan in ay asaga ku buuqaan oo kuleetiga qaarkood qabsadaan oo isiida iyo furdhahaan, qaarna ay iska walwalaan oo iska ooyaan oo dacfi muujiyaan. Labadaasi dariiqa u dhexaysaa jirta oo ninka daciifu ku noqonayo awood kastoo isbadaba adiga hortaada. Iyadoo sidaa tahayna, usluubka noocaana waa in aad ku dhaqantaa markaad la dhaqmaysid dadka dhammaan. Xitaa markaad xiriirka soo bilowdeen qofka ama aad bilaabaysid, ha isbedelin tasarufaadkaadu kuwa isbedela si kadiisa yaysan noqon. Waayo qofku marka wuxuu aaminayaa qasdi ujeedo inaadan lahayn, markaasna wuxuu qofka gaarayaa in uu kaa durko ama yara uu ku caniido. Way wuxuu aaminayaa in aad xeeladooyin u isticmaalaysid dacfi ku jiro si asaga noloshiisa ay kuugu sii jirto. Laakiin dadnimadaada ha ka tanaasulino muuji adoo qofka soo jiidanaya, shakhsiyaddaada ha dhaawicin. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna iyo dhegaysigiinna quruxda badan.